ciidanka booliska gobolka Togdheer ayaa caawa howlgallo kala duwan ka wada gudaha magaalada Buuc ee xarunta gobolka Togdheer. Howlgal kale ay sameynayeen ciidamada booliisku ayay ku adkeynayeen nabadgelyada gobolka, sidoo kalena waxay ku soo qabanayeen dadka ka ganacsada maanduuriyaasha khamriga iyo xashishada. Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer, gaashaanla sare Maxamed Faarax Nuur, oo warbaahinta dowladda u waramay, ayaa ka warbixiyey howlgalkaasi ay ka sameeyeen gudaha magaalada Buuc ee xarunta gobolka Togdheer. Halkan waxaanu caawa ka sameynaynaa baaris gobolka caasimada oo ahaa Togdheer. Baarisadaasina waxay ku qotontaa iyadoo moodina mukhaadaraadka soo badanayo. Aanu rabno inaanu ka baalino gaadiidka xag nabadgelyo ahaan. Wax dhibi ma jiraan, laakiinse mukhaadaraadka soo kordhay aanu rabno inaanu kala gaabino amba aanu dabar jarno. Kolley ma dhamaystir maye. Waxa weeye baarisaasi taasi ku qotontaa. Iyo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay maanta burburiyeen khamri tiro badan, sida maantana ay qabteen, haddana khamri kale oo la doonayay in la soo geliyo gudaha magaalada Buuc ee xarunta gobolka Togdheer. Maantana khamri badan baanu burburinay. Waxaanu isla maanta helay wuxuu ahaa khamri kale oo aanu maanta qabanay. Marka baarisadeedu waa xag nabadgelyo, wax dhiba oo jiraan ma jiraan. Keliya waxa weeye hawl maalmeedkii amba habeen amba maalin aanu qabeynayna weeyaan. Wax kaloo jiraa ma jiraan. Gobolku waa nabad, wax dhibaataa ma jiraan. Ciidankuna aad buu shaqaynayaa. Ciidanka booliska gobolka Togdheer ayaa hal iyo habeen heegan buuxa ugu jira ilaalinta nabadgelyada gobolka Togdheer iyo sidoo kale dabarjaridda maanduuriyaasha khamriga iyo xashiishada. Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka.